joogo waa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Rag hubeysan oo loo maleynayo Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday. Weerarka waxay u adeegsadeen laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaa jira khasaarooyin isugu jira dhimashii dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah, sidoo kale dad kale oo la sheegay in halkani ay ku sugnaayeen. Gawaari badan ayaa halkani ku burburtay oo labada qarax ay waxyeeleeyeen. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadani waxaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Waxaa ku sugan sidaad u jeedaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo goobtani si weyn u xaqiijinaya amnigeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay soo afjareen weerarkii raggaasi hubeysnaa ay ku soo qaadeen wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Goobjoog ku sugnaa goobtay wax ka dhaceen ayaa la hadlay TV-ga Som News. Maanta inta ka dhaca waa arkaysiin ummad Soomaaliyeed oo haween iyo rag intaba isugu jiraan maanta meeshaan ku leeday. Masiibadan waa mid iska socota oo ummadda Soomaaliya lagu dalan yahay. Khasaarada arkaysiin goobjoog ka ahayn, alxamdulillah, ilaah adduunka bixiyey maanta ilaah iska leh. Wiiraan inta qofood aan arkay dhimashadooda ilaa iyo waxay dhihiin 10 qofood, dhaawacyadana ilaa iyo waxaan ku qiyaasaa 8 qofood intaan xisaabiyey. Marka khasaarada intaas la egtaada arkaysiin, baawarka gudaha ku qorxay iridu kuma qarxin. Qaraxii koowaad gudaha u dhex galay oo wasaaradda gudaheeda, qarax labaadna wuxuu ku dhacay meeshaan bajaajka dhex yaalan. Tira ahaan mar la isku daraanaya dhimashada waa ilaa intaan xisaabiyo 10, waa dhaawacyadana 8 xisaabiyo intaasaa hubaanay. Aniga kama tirsana laakiin dariska sababtoo ah waxa waa halkan waa isgooska sayidka ee u dhowdahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku taala. Waa goob border control oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku baaraan gaadiidka raaxada iyo kuwa biyalka maraya agaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo, kuwaasoo waxyeelay ka soo gaaray dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabri, Som News, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Muqdisho.